In ka badan 12,000 oo qof ayaa ku dhintay 10,000 oo qof oo kalena waa la leeyahay kadib roobab duufaan wata oo ka daay waqooyi bari ee dalka Liibiya. Masiibadan ku habsatay magaalada Darna ee dalka Liibiya ayaa maalinba maalinta ka sii dambaysa ay sii kordhisa tirada dhimashada dadka la leeyahay iyo burburka hantiyada soo gaaray. Meedadka ayaa waxa la sheegay inay qariyeen ciidda iyo qashinka daadadku ay wateen ee duufaanta. Meedad kale ayaa waxa uu ku daray badda waxana socda dadaalada lagu baadi goob iyo dadka la tuhunsan yahay in ay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee biyuhu qarqiyeen. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa la filayaa inay ka badato 20,000 oo qof. Duufaantan oo lagu magacaabo Daniel ayaa waxay burburisay 2 dambiyood oo aad u waaweyn kuwaasoo sababay dhimashada, dhaawaca dadka la leeyahay iyo burburka hantiyada soo gaaray magaalada Darna. Sidoo kalena waxa ay magaaladani noqotay goob masiibo weyn ay ku habsatay dhismayaal burburaya gaadiid ay sidaan daadadku iyo meedadka, taasoo oo noqotay masiibo aad u weyn oo ku habsatay dalkaasi. Darna ayaa u ekaatay magaalo laga guuray waqti hore saameynta iyo dhimashada ay soo gaarsiiyeen duufaantan Daniel. Culayska ayaa sidoo kale sii kordhinaya, qof kastaana wuxuu dhexda u xidhay in uu ka qayb qaato gurmadka iyo samata bixinta dadkiisa. Dalkan Liibiya ayaa waxa hadhayay dagaalo sokeeye kadib markii ay burburtay dawladdii dhexe ee dalkaasi. Qaramada midoobay ayaa sidoo kale ka walaacsan masiibadan ku habsatay dalka Liibiya, waxaana sheegtay in 300,000 oo qof ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah in la soo gaadho. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanaayo hadalba gam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.